kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dagaalkii ugu cuslaa abid oo maanta ciidamada SSC ee difaacanaya deegaankooda iyo ciidanka kusoo duulay ee SNM ku dhaxmaray magaalada Laascaanood iyadoo ciidamada SSC ay dagaalkaasi ku jabiyeen ciidamada SNM ee soo weeraray ciidamada deegaanka ciidamada SSC oo si buuxda u la wareegay xerada guulwadayaasha Mahad Cambaashana halkaas la sheegay in uu si dirqi ah uga badbaaday ciidamada SSC ciidamada SSC Khatumo oo si buuxda u la wareegay hub iyo gaadiid gaashaan oo ay lahaayeen ciidamada SNM iyo guusha dulbahante oo si weyn maanta looga dareemayo magaalada Laascaanood meedadka ciidamada maamulka Soomaaliland oo daadsan goobtii lagu dagaalamay iyo jamaahiirta SSC oo ka soo hadlay jidda hore ee dagaalka xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaanu idin soo gudbin doonaa daawaday hadii aad ku cusub tahay channel-kan nagu soo biir oo subscribe saar muuqaalkan like saar si saaxiibo badan uu u gaaro aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa maanta ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa abid iyadoo dagaalkan ay ka kala dhaceen bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood waxaana u dhaxeeya dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Soomaaliland dhinaca galbeed jiha cusub oo aan maalmihii la soo dhaafay lagu dagaalamin ayay ka soo duuleen ciidanka Soomaaliland laakiin halkaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada SSC oo hore ka warhayay dhagarta ay soo maleegayaan SNM in ay ku jabiyeen ciidanka maamulka Soomaaliland Mahad Cambaashe oo ka soo jeedo beesha dulbahante sidoo kalena kamida horgalada Soomaaliland ayaa waxaa la sheegay in maanta lagu jabiyay xiradii uu ku sugnaa iyadoo oo aagaasi muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ciidamadii kula joogay ay ka soo goosteen una soo wareegeen dhanka SSC sidoo kale ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa laga qabsaday gaadiid gaashaan kadib dagaalkaasi ka dhacay bariga magaalada Laascaanood mid kamida saldhigyada ciidan ee uu ku sugnaa taliyaha ciidanka Soomaaliland ee gobolka Sool General Mahad Cambaashe oo ka soo jeeday gobolka Sool ayaa ka baxay gacantiisa sidaasi oo kale baabuurtii gaashaamnaa ee dagaalka ayaa looga qabsaday xeradani qaar kamida jamaahiirta maanta la dagaalamayay ciidanka Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guul xoogan ay ka soo hoyeen dagaalka maanta una ahaa dagaalkii ugu xoogganaa sarkaalkan ka tirsan jamaahiirta SSC oo warbaahinta la hadlay isaga oo dagaalamayo ayaa sheegay in meedadka ciidanka SNM oo aad u tira badan maanta ay daadsan yihiin xeradii uu ku sugnaa taliyamaha Cambaashe iyo dhanka bariga magaalada Laascaanood ayna ku jabiyeen dagaalkii halkaasi lagu soo qaaday ciidanka SSC waxaana dhanka kale uu tilmaamay in ciidamada SSC ay sii wadi doonaan isdifaacidda ayna ku ogolaan doonin maamulka Soomaaliland inay xoog kula wareegaan magaalada Laascaanood karayaashi baan gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gabi ahaanba xeradii guulwaraha dagaal xoogan oo ka bilowday saaka galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadawgu ku soo qaadeen waxay iska celinay maanta guulgudi baad gacanta ku haysaan kaarihii baad gacanta ku haysaa waa kan maxaad leedahay maanta gul iyo gabanimo ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay saad u jeedaankana waa kaarihii halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laascaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda iskaashanaya hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay galeen saldhiggii iyagoo baabuurtii taalay tignikada ahayd midhmid uu istaadhanaya gaarigaasi waa jiid gaarigaasi waa jiid gaarigii suuqa hana wakaa guulwadihii waa lala wareegay ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe iyagoo maydkoodii uu waran yahay gaarigani waa gaari suuga taaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda halkani waa xeradii guulwadaha ahayd gabi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayo tolkaa soo raac tolkaa wax la qab baabuurtiisu wataa ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay halkani waa guulwadihii qofkii yaqaan baa yaqaana waa galbeedka magaalada Laascaanood
een labadii kaare mid way istaadeen hase ahaatee baabuurtii dhan meeshii kaga arareen kaaraha wadu jeedaan waxa gacanta ku haya ciidamada jamaahirta xaqudirka iyagoo kaashanaya shacabkooda iyaguna la daba taagan saadka iyo saanada een kan wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliska waxa uu saaray gogoshoodi baa uu saaray saad u jeedaan gogoshii baa uu saaran macal gogoshii waa kaga arareen iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada si ahaatee saacadu marka ay ahayd 11:00 iyo qadar 30 daqiiqo ayay dhanka waqooyi ama dhanka yagoor arootay waxaa weerar fulinimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhulifku ahaa ee ina cambaashe ama mahad muuse bihi hadda saad u taqaaniin hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daatay xeryahoodii ciidamada xaqudirirka soomaajeystayaasha ah gacanta ayay ku hayaan guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaala calankoodii waa la furayaa calankoodii halka calanka maamulka khaatumay saaka aroortii markii ay ahayd 19:09 saan filayo ama ay daqiiqda ka dhinaayeen 6 saac bay dhinaca bariga ka soo galeen oo weerar ka soo qaadeen dhinaca waa lagu jabiyey dibna waa loo celiyey fadhiisimadoodiina dib baa looga saaray 12:10 iyo 12:10 waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi oo wadada Hargeysa u baxda ah ilaa cadeer xabadii waa taa socota ina la intay soo galeen dib baa looga saaray magaaladiina waa laga faydey xagga shishaalayso xagga shaalayso la dhacay waa lagu jabiyey dee dagaalkii ay qorshaysnaad ay soo qaadeen adeer runiyeel kale waa la cadeeyaa magaalada meesha ay dadka ku laayeen intay soo qaateen baabuur yar oo baraifaba iyagoo nin deegaanka ay isticmaalayey bay waxay soo galeen dhinaca wadada Hargeysa ay ka soo galeen meeshii dowladda hoose agteeda ahayd bay ninka ugu horreeyey ku dileen oo shicib ah halkaa maraya dabadeedna dee waa dagaalkii xabadi baa bilaabatay waxaa waxay ahayeenna dhinacaasay isugu keeneen haddeerna waa laga saaray magaaladii banaanka shaa looga saaro hadda la isku haystaa adeer anagu waxaanu joognaa xagga hore mana garan karno khasaaruhu wuxuu yahay laakiin khasaaro badan dhimasho iyo dhaawacba way dhaceen dhul badan way duqeeyeen sidii caadadaba u ahayd waxay isticmaalayeen wax alla wixii ay haysteen nooc kasta haysteen bay isticmaalayeen kuwa meel fog laga soo tuurayay iyo kuwa meel dhow laga ridayaba marka cidna hadda khasaaraha ma garan karto cidna khasaaraha ma garan karto miyaadan xabada a maqlayn soo maqli maysid ma jiro wuu soconayaa xoog buuna u soconayaa weliba adeerintaa waxaa la weydiinayaa muuse biixi iyo gruubkiisa nuux taani kuwa dagaalka hogaaminayaa la weydiinayaa annagu dagaalna weerarna maanu qaadin magaalada iyada iyo guryaha iyaga baanu iskaga jirnay waana la soo weeraray labada dhinacba iyadoo la teerigaraynayo inay maanta soo afjaraan magaalada laakiin fadliga ilaahay iyagii baa la soo afjaray gaadiidkoodii baa laga qabsaday tignikadii baa laga qabsaday maydkoodii baa banaanada yaalla waanu ka xunnahay waxaa waanu ka xunnahay in ummad soomaaliyeed dhalinyaro soomaaliyeed sidaa la isugu jabiyo aad iyo aad baan uga xunnahay waxaana ka jawaabi doonaa waxaa ka dhacay meesha muuse biixi iyo taliyayaashiisa ciidamada iyo kambineedkiisa aad fadfadhiya waxaa ka jawaabi doonaa adduunkana waanu gaarsiinaynaa qaylo dheer waxaanu ku leenahay ninkan adduunka laga qabto dalka annagu marnaba annagu marnaba marnaba kama soo horjeedna nabadgelyada iyo waawaan iyo in xabad joojin la sameeyo laakiin adeer kama hirgelayso muuse iyo tiimkiisa gruubkiisa kama soconayso maalin walbana wuxuu qorsheynayaa weerar cusub oo uu tabartiisa waxba kala hadhayn oo isleeyahay ku soo afshar Laascaanoodna ku qabo kaasina socon weyday mana socon doonto hadday lahaydmo maya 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 xagga horaan joogaa kuma oran xagga horaan joogaa meesha horaan joogaa dee mayd badan waa aragnay oo wadada dhiicyadeeda yaalla dhaawac waa aragnay baabuurtii iyo gaadiidkii laga qabsaday waa dul joognaa haddeer marka wax la iga sheekeynayo maaha waa waxaan indhahayga ku hayo arkayo wey sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in ciidankeeda la weeraray ayna iska difaaceen kooxo ay ugu yeertay argagixiso nabaddiid ah sidoo kalena ka soo horjoodo Somaliland dhanka kale xerada guulwadayaasha ayaa ahaa bartilmaameedka ugu xooggan oo dadka deegaanka ay doonayeen inay qabsadaan halkaasi oo ay yaalaan hub xooggan oo Somaliland ay keentay maalmihii la soo dhaafay intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkana daawanayseen tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa daawade sidaas iyo nabadgelyo.